مقالكن وحا قري صحفيغا روغ عداغا أسد عداني إبراهيم أو فلانقية أرماها السياسة دا صوماليا وحانا أو كقري دعوة دا بدا يولحي ودامدا صوماليا يا كينيا قراغا أو غرمدي سفرفرنا يا أياكو بلعبي كينيا أيا ماانتا شيكتي إن أي دي دي أود دا أي محكمة دا عالميغا أي عدالة دا أي سي جي وهايساتو إن أي كلا حكمتا صوماليا يا كينيا محكمة دا أدونكو وحاي إن بدان كلا لحقا شي دولدو dul jasiirado iyo bad isku qabtay qadar iyo bahrain waxay isku qabteen jasiirado sanadkii 1992 ayay dawladda qadar kaliyad gudbisay dal dacwadeed ay ku doonaysay in loogu eego jasiirado ay isku hayaan dalka bahrain isla markaas ayaa dalka bahrain isna gudbiyay dacwad ka dhan ah dawladda qadar maxkamadana ku eedeeyay in aanay xaq u lahayn in ay dhex gasho arintan sanadkii 1994 ayay maxkamadda adduunku sheegtay in ay shaqadeeda arintani tahay oo ay labada dal u garqaadi karto qadar waxay soo bandhigtay waraaqo badan bahrain waxay sheegtay in aanay aqbalayn waraaqaha dawladda qadar soo bandhigtay muddo kadib qadar waraaqihii ayay dib ula noqotay 2001 maxkamadda adduunku waxay u xukuntay dhulkii la isku hayay ku dhawaad 700% dalka bahrain qadarna 300% labada dalna way aqbaleen waxaa iyaguna sidan oo kale jasiirado isku qabtay Yemen iyo Eritrea sanadkii 1995 waxayna isla ogolaadeen iyagu in ay maxkamadda adduunka isla aadaan sanadkii 1999 waxaa Yemen loo xukumay silsiladihii jasiiradaha ee loo yaqaan Xanesh Eritreana way aqbashay go'aankii ka soo baxay maxkamadda adduunka gardarrada Kenya ee ku qotonta damaca badda Soomaaliya waxaa muuqata in ay markii horeba ay diidaneed in maxkamaddani xaq u leedahay in ay soo dhexgasho labada dal oo ay u garqaado labada dhinac Soomaaliyana waxay ku adkaysanaysay in maxkamaddu arrimahan xaq u leedahay wajigii koowaad Soomaaliya ayaa ku guuleysatay oo ahayd in maxkamaddu xaq u leedahay in ay arrintani ka garnaqdo kolkii loo gudbay wajigii labaad ee la soo gudbinayay dal dacwadeedka rasmiga ahaa isla markaana loo ballamay in dal walba soo gudbiyo doodiisa Soomaaliya waxay diyaarsatay gal dacwadeed ay ku dhan yihiin dhammaan waraaqihii cadeynayay in badan ay Soomaaliya leedahay iyada oo ay diyaariyeen khabiiro Soomaaliya la qabtay qareenno khibrad u leh dacwadan hase yeeshee Kenya waxay ku andacootay in badan in dib loogu dhigo si ay qareenno cusub u qabsato sida muuqata Kenya dacwadeedu ma xoogana sababtaas ayaana keenaysa in ay mar walba dib u dhigayaan soo gudbinta doodooda ugu dambeyna Kenya waxay ku guuldareysatay inay iska difaacdo doodii adkayd ee Soomaaliya soo gudbisay waxayna Kenya maxkamadda ku eedeysay inay u xaglinayso dhinaca Soomaaliya iyaga oo dhowr jeer sheegay in qaadiga maxkamadda u sareeya ka soo jeedo Soomaaliya inkasta oo dhowr jeer Kenya laga yeelay in dib loogu dhigo dhageysiga difaacooda haddana marnaba lagama yeelin in ay ka baxdo maxkamadda kiiska oo socda dhageysigii Soomaaliya kadib maxkamaddu waxay sheegtay in 12-ka bisha 10 sanadkan 2020 oo ah talaadada soo socota inay ku dhawaaqayso maxkamaddu natiijada dacwadda soo bilaabatay 2014 markii Soomaaliya gudbisay gal dacwadeedka Kenya maanta waxay ku dhawaaqday wax hore looga diiday dalal badan oo Bahrain ka mid ahayd oo sheegay in aanay maxkamaddu xaq u lahayn inay dacwad ay qadar ku soo oogtay eegto Kenya hore ayay heshiiska maxkamadda u saxiixday horeyna way u joogtay maxkamadda oo way iska difaacday wajigii koowaad maxkamadda adduunka maanta Kenya ka yeelmayso waanu ka baxnay maxkamadda natiijaduna sida muuqata guusha Soomaaliya ayay la jirtaa maqaalkan waxaa qoray Asad Cadaani Ibraahim oo ah suxufi ka faallooda arrimaha siyaasadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Geele warbaahinta Daljir Garowe maalgelinta bangiga Islaam bangiga Islaam waxa uu kula diyaariyaa maalgelin waafaqsan shariicada Islaamka waxa uuna bangigu ku maalgelinayaa wax kasta oo geli kara iib xalaal ah sida guryaha gawaarida badeecooyin kala duwan iyo wixii la mid ah alaabta uu bangigu ku maalgelinayo lacagaheeda waxaad iskaga bixin kartaa si tartiib tartiib ah ama bil ah